xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Midow kuwaas oo ka qayb galaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha galmudugaasi oo birihii ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Hobyo isla markaana lagu wado in maalinta biriya si rasmi ah loo dhaafro wajiga labaad ee shirkaasi oo horeen munaasabada soo dhaweynta waxa dhaafray gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka magaalada Hobyo ayagoona faahfaahin ka bixiyay halka uu maray shirka nabadeynta magaalada Hobyo bacda salaan waxa sharaf weyn ino ah shirkan qiimaha iyo qayaha badan leh ka socda degmada Hobyo aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa dadkiini iyo dalkiini ay muddo ka maqneeyeen ayaa u timaadeen gacmo furan ku soo dhawaada Hobyo waxay u baahan tahay wax kale ma aha in madashaan lagu ballamay ay noqoto mid mir dhasha waa mid u dan ah dadka deegaanka ku abtirsada galmudug gaar ahaan shanta beelood ee meeshan ku ballantay inay isugu timaado madashaan ay macna ka soo baxdo wax kale ma aha maxaa loo ballamay danta loo ballamay samaxayeen waxaan ogaa waxa loo ballamay waxa ahayd in dhaqan ahaan iyo beela dhaqanka beesha xal loo helo nidaamka beesha xal loo helo dhibaatada beesha dhexdeeda ka jirta la xaliyo lana sameysto xeer bulshadaana ay ku wada dhaqanto waxaan leenahay marka kuwii bilaabay kuwii gacanta ka geystay kii dhiirigeliyay qof kastoo ka mid a madashaan madal u dana bulshada waaye deegaankan ku abtirsta ama beelahan waxaan leenahay ilaahay tii mira dhashaa noqoto dhanka kaleeta xildhibaanjooda waxaa ka mid ah wafdigii maanta soo gaaray magaalada Hobyo iyo sidoo kaleeta Boqor Iimaan oo ka mid ah wufuudda soo gaartay magaalada Hobyo iyagoona xusay waxaan aada ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa uguna nimid halka inaan ka qayb qaadanno arrimaha bahda halka isugu timid shanta beelood ee Habargidiir waxaan soo dhoweynaynaa kana shaqaynaynaa kuna faraxsannahay wadatashiga waxqabadka ummadda ee mataqaanaa agaasinkeeda inaan mataqaanaa ka tashanno danaheeda aan ka xaajoonno aanu u adeegno dadkeenna baahiyihiisa kala duwan annagoo u gogol dhigayna muraadkeennu yahay inaan danta guud ee mataqaanaa galmudug iyo midda guud ee Soomaaliyeed intaba aanu ka shaqayno ay tahay muraadkeennu aas-aaskii mataqaanaa bahda halka degan iyo deegaanka galmudug ama Hobyo dadka meeshan halkan isugu timid oo ku shiraysa waxay go'aansatay halkan inay tala xoog leh wada tashi iyo nabad inay halkan ku qaadato ujeedkuna waxa weeye inay dadka beesha halkan isugu timid ay ku tashato xeerna ku qorato iyaduna ay ku dhaqanto dadka kalena ay kula dhaqanto Cali Nurcayn Goobjoog TV Hobyo.